كحرنو وشاقة تيفي meel kasta oo aad ka joogto adduunka dacaladiisa dalka iyo dibadda iyo guud ahaan caalamka iyo ku soo tabanaya wax kasta akhbaar uga baahnay adduunka dacaladiisa ku xidhnow washaaqatiisa haatana Nairobi siyaasiga weyn Ismaaciil Hurre Buuba oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa waraysi laga qaaday kaga hadlay arrimo aad u fara badan oo ka mid ah xaaladda geeska Afrika gaar ahaan Somaliland iyo Soomaaliya wariyihii waraysi ka qaaday ayaa wuxuu su'aal weydiiyay shir ayaamaha ka dhacay magaalada Nairobi kaas isku yimaadeen beelaha direed hase yeeshee Ismaaciil Hurre Buuba ayaa u jawaabay wariyaha inay beelaha direed yihiin beela ka ballaaran hal dawlad halkaas ay degan yihiin shanta dal ee geeska Afrika sida Djibouti, Somaliland, Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya ay wada hadlayo shir isku yimaadaan beelaha ee maslaxadu tahay guud ahaan shanta dal ee ku yaala geeska Afrika asagoo sheegay inay beelahaas yihiin beelaha ugu ballaaran geeska Afrika xaduudana la leeyihiin beela aad u fara badan Soomaalina aan ahayn isku imaatinkooda iyo midnimadoodana ay dan u tahay guud ahaan geeska Afrika iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan Somaliland ka socday iyo siyaasiyiin kale qaar xildhibaan leeyihiin iyo qaar wasiirro Soomaaliya Soomaaliya ka yimid laakiin ka soo jeeda waqooyi marka soo lama oran karo siyaasiyiinta Somaliland inta badan waxay ku celceliyaan dadka halka joogan oo matalaan soo lama oran karo hoostay kala socdaan oo waxba shacabka laga qarinaya way intaana dilmay taas u daadageen halka aad ka taabatay waan ka taaban doonaa hadilmay laakiin sababta hore horta aan waxaan u arkay shirku wuxuu ahaa shir beesha direed ay leedahay oo odayaasha dhaqanka ee beesha direed ay leeyihiin oo siyaasiyiintu aanay doorba ku lahayn sidan anigu arkay hadilmay waxaan ka warhayay in shirkaasi qabsoomi doono qaar horena way qabsoomeen waana la yaqaanaa hadilmay maxaa madax dhaqameedka hadilmay kala duwan ee beelaha kala duwan ee dir hadilmay ka soo jeeda kuwaas u dhaxeeyay wixii tale ay u soo jeedinayaan siyaasiyiintana waa laga sugayay wixii ay beesha guud ahaan u soo jeedinayaan waa laga sugayay beeshu waa beel ballaaran oo hadilmay Kenya degta oo Ethiopia degta oo Somaliland degta oo Djibouti degta oo hadilmay maxaa Soomaaliya degta intaba hadilmay maxaa kolka hadilmay ku tirada siyaasad hadilmay maxaa intaasoo wadan hadilmay maxaa meesha shir la isugu yimid uma jaangoyn karo hadilmay maxaa siyaasadda Ethiopia ma soo dhexgali karo siyaasadda Somaliland ma soo dhexgali karo siyaasadda hadilmay maxaa Djibouti ma soo dhexgali karo waa dano guud oo beeshu ay hadilmay ka tashanaysay haday wuxuu soo jeedinayso siyaasiyiinta hadilmay maxaa wadanada kala duwan ee dirka soo jeeda waa halkeeda ahayd kolkaas ana waxaan arkay hadilmay siyaasiyiintii timid dulka soo dhacay ahaayeen hadilmay maxaa kolka horeba loogu talagelin laakiin se meesha isiri hadilmay hubun baa jiray ka faa'iideysta wixii ay doonayeen waa ka yiraahdeen laakiin se haddana aniga waxay la tahay inaan shirka odayaasha joogaan dhag jala qusay shaqadooda ay iska wateen si wanaagsan wuxuu ku dhamaadeen beelihii kalena hadilmay maxaa si wanaagsan hadilmay ula hadleen baan u arkayay arrintan hadilmay maxaa ahaayeen siyaasiyiinta aad ka hadlayso waa siyaasiyiinta waqooyiga hadilmay Faysal Ali Waraabo kala ba hadilmay ku jiray siyaasiyiinta kale joogtay waxay ahaayeen siyaasiyiinta hadilmay dawladda hadilmay maxaa federaalka hadilmay maxaa kamid ahaa ayaan hadilmay ku arkayay kolkaas hadilmay waa jirtay oo hadilmay maxaa Soomaalida hadilmay maxaa kolna hadilmay maxaa hoostana waxba la iskala wada og yahay dushana hadilmay waxba jira kolkaas hadilmay siyaasiyiinta hadilmay maxaa direeda Somaliland jooga qaarkood sidoo Faysal kamid yahay iyo siyaasiyiinta hadilmay xamar jooga maareeyay iyo hadilmay maxaa Ridwaan in la yiraahdo ay kamid yihiin waa ka hadleen meesha waxna waa ka soo jeediyeen laakiin se waxa ila tahay hadilmay maxaa dana gaara ayuunba uun hadilmay maxaa siyaasiyiintaas direeda meesha yimid hadilmay dana hadilmay maxaa Somaliland hadilmay u gaarana ma ahayn siyaasadda hadilmay xamar u gaarana ma ahayn laakiin se dadii siyaalaha la soo hayo hadilmay siyaasadda
dad doonaya inay ragna duraan ragna hadilmay muxuu ahaa yara hadilmay baritaaraan un bay ahaayeen laakiin si aan wax ila tahay inaanay hadilmay shirka wax macno weyn aanay hadilmay ku lahayn laakiin shirkaasi inuu qabsoomo sax bay kula muuqataa shirku horena way qabsoomeen in la qabtaana waa wanaagsan tahay waayo beesha direed hadilmay waa beel Soomaaliyeed oo hadilmay muxuu ahaa dhulka Soomaalidu dhamay degan yihiin degan waliba khaasatan hadilmay muxuu ahaa deegaanna la ah beelo kale aan Soomaaliba ahayn sida Oromada oo kale xoog hadilmay muxuu ahaa Cafarta oo kale hadilmay muxuu ahaa xagga Djibouti hadilmay muxuu ahaa beesha Cafarta oo hadilmay muxuu ahaa beel weyn oo geeska Afrika ayaa hadilmay muxuu ahaa aynu hadilmay wada degnaa xaggan hadilmay Ethiopia hadilmay muxuu ahaa beelaha hadilmay muxuu ahaa kala duwan hadilmay muxuu ahaa Oromo ayaa hadilmay la wada degaa halka beelahaas in la isku soo dhawaado oo geeska Afrika uu ka baxaya hadilmay muxuu ahaa sidii uu kala qoqobnaayo waxaad moodaa inuu isu furmayo kolkaas hadilmay beesha direed waxay ka ciyaari kartaa door weyn geeska Afrika beelaha kala duwan Soomaalida dhexdeedana door bay ka ciyaari kartaa Soomaalida iyo beelaha kalena dhex waxbay ka ciyaari kartaa labadaba hadilmay muxuu ahaa waa leedahay halka arrimaha guud ayaa hadilmay shirku ayuu ahaayeen laakiinse mid siyaasadda hadilmay muxuu ahaa Soomaaliland ama Djibouti ama hadilmay xamar hadilmay muxuu ahaa runtii ku shuqul lahaa ma ahayn siyaasiyiinta yimid san horaba oo yiri dana gaaray hadilmay ka wateen arrinta iyo imaanshahooduba waxay ahayd imaansho gaar ah